الله نحرستي أبو سجال عبد الله عمر وكم ذا أبو ندى الصوماريات وحو كم ذا هذا كي ما تكو جري ودي انقرح اسمي ذا من تكر عي مجرى ذا مقدسه وأيه سادان تبقول لابنا نوحة هرو وريس لوك قادي وكل شيء كي إنه كل شيء كنا صبر باري قبل كم دقة وحا وها أبوان هسا الحميسته يسدو كلام موسيقى أنا قرأ رواية ذا أنا سمعيا سجال عبد الله عمر وحوها أبوان هلا أبو رسوجان تنوعي ذاك الأدوان وحانا وتريه قبيو يهسا تربضن ومانت وجود ركيد كسوجان تسوماريا دا وحو كتر سناك واحدة فنانين تا إيه هيجن عيدا كبولس كسوماريا دولي هاي سوغان تا اوتري ابوان سوغال عبدالله عمر الهي هون حاريستي وان تري يرين وحي او بدنيهين دين عودان يودا هادي اهان لهايين قبايادا يسيدو كلا هاسها با قبايا او كميدي هاي ورميين ان اركينين يقوى كلا او ترابدان ايا ابوان كو هال ابو راي ورميين اركين مشاقادا دالك تالا ورميين اركين مسيبوين كموغدا ورميين اركين مهدوين كبيرمي ورميين اركين للك ان مرن تشوكسن ورميين اركين انت روح مضنا يدر مهيمة للاي ورميين اركين ملايين تقاحيسة ورميين اركين انت مولك بلوين تيما يدا كل ماتي ورميين اركين دتك ملك استدادسن أبوان سوغال عبد الله عمر إلهي هون حريستي قبقان كالي وحو كقهل ليا سيدا دتك سوماريد وقم حسينيهين وحكا قبشادا لباتوين كودن كداشدي مالها أنيقا الدمانو بلاش ودر درونا يه دتكوا ما بقى هال دتكي سيبي ودر لقينيهين درين كيباه كمبغان دل نودي باب بدلن دميرنا حريستي إيو الدلقات إيو التلاسل مره بركود مبض ديريان دنقو دماهو القلان دل كان أمد يديان وحيد دقان أمد يعن دن إيو كمالها مراد dalal bin la rabaan kuwii dalka hanan la hore loo dhiifiyo dagnaanta iyo baylahda duudsiga ciid iyo badiyo daandaasiga kintayo dadkeena waxa la baday waxay sa dareemahay danaha isticmaalka iyo dabeecada aan la garan markay dalka soo galaan haddana isku duubna iyo waadin daacad oo geega dafac la helin dulmigu waa badanaya dadkuna waa lumahayaan qaar baa laga deeriya qaar baa dalwiyada ka dhaca qaar baa durweer iyo duulan iyo boobaldin qaar baa dirciya xiliyo dantooda haday sahelin dal iyo duuyaa u nuxin kaliyam kuma akeen gabay oo kaliya ilaahay uu naxariistay abwaan sugaal abdullah umar sugaantisa waxa sidoo kale jira heeso uu sameeyay oo qaar kood ay jecel yihiin qaarna ay wadan yihiin waxaana kamid ah heesaha caanka ah heesta leela telefoon ma tagi karo iyo hadii aan xamar kaaga tago waxa sidoo kale kamid ah heesaha uu curiyay heesta qabyaalada waa lagu culooba waxa uu sidoo kale hal abuuray riwaayado tiro badan oo ay ka mid tahay riwaayada caanka ah ee magaalada Joogxumo oo soo baxday sanadkii 1986-kii riwaayadaas oo jilayaal badan ay ku jireen madadaalana ahayd waxa ay ahayd mid wacyigelina abwaan axmed saciid saabir gudoomiye ku xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ay soo wada shaqeeyeen ayaa nala wadaagaya waxyaabaha uu ku xasuustay abwaanka aniga sugaal waxaan bartay 1988-kii wuxuu ahaa nin ilaahay riba u siiyey dhaqanka soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed nooc kastuu yahay nin ilaahay riba u siiyey murtida wax lagu toosiyo wax lagu hagaajiyo oo laga eegin dhinaca xun ee dhinaca fiican ah la ilaahay riba uga dhigay nin wuxuu ahaa ummadda aad iyo aad u sheega waxyaabaha qaldan maaragtay ummadda Soomaaliya qarannimadeeda iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda waxyeelaya marka intaan ka aqaan waxa ka mid ah wuxuu ka qayb galay abwaanadii hadda wuxuu ka mid yahay sii wiilingle ee ummadda Soomaaliyeed lahayd nooc kastay tahay hadda sii dabar go'ayuuba ka mid ahaa oo biyo kama dhimcaanka oo la malayn karin burhaanow maaragtay ilaahay ha u naxariisto taariikhda intaan ka ogahay heeso badan buu sameeyey waxaa ka mid ah qabyaalada waa lagu culoobaa qabyaalada dhibaatay geysataa reyagu soo heestaas waa la yaqaan waxaa ka mid ah warmiyeyda la arkayn macnaha mabdeeni iyo darnimadeeni iyo mas-uuliyadeeni waxa hadda xuduud kasashtay oo war loo ahayn si fiican
waxaan kaloo sameeyay deeleydii lagu ka qayb galay abwaanadii deeleyda ka qabi galay buu ahaa oo deeleydi waxa kamid ahaa ereyadiisi in diyaaradii ibsaday ma ogola dushii mirig dushii inuu xiriirsado marka wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo maansays tiir weyna oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan fanka Soomaaliyeed aqwaaninta Soomaaliyeed gaar ahaan kooxda heegan ciidanka booliska Soomaaliyeed sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah abwaanada ay soo wada shaqeeyeen Ilaahay uu naxariistay abwaan Sugaal Cabdulla Umar Sugaal Cabdulla Umar nin geeridiisa maanta aan jecleyn ma ahan waayo marjiciin uu ahaa ustaadkeenu ahaa macallinkeenu ahaa Sugaal Cabdulla Umar taariikhdiisa hadii la raawo laga sheekeynayaa 30 maalmood ma dhawayn karno taariikhdiisa ama suugaantu sameeyay ha noqoto gabay ha noqoto ama riwaayad ha noqoto ama heesa murti ha noqoto ama kuwa jacayl ha noqoto wuxuu ahaa muallif wuxuu ahaa muqallis wuxuu ahaa mulaxam wuxuu ahaa mubassim Allah ha u naxariisto nin Allah ka cabsiga oo xaq kastana fiiriyana wuu ahaa waxa kaliya aan rabaa inaan ku daano aan ku daro inaan u taasiyeeyo dadkii maxallii jira qaraabadii iyo ehelladii uu ka dhintay Sugaal Cabdulla Umar oo ka mid ahay sida Cali Xasan uu sheegayo Maxamed Sugaal Cabdulla Umar iyo dhammaan reer Umar oo dhan inaan ugu taasiyeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed kooxda Heegan iyo dhammaan kooxaha Soomaaliya oo dhan inaan ugu taasiyeeyo gaar ahaan abwaaniinta daaweynta Soomaaliyeed ee fanka iyo afwaanada iyo hal-abuurada sidoo kale waa uga taasiyeena booliska iyo kooxda booliskana waa uga taasiyeena oo waa abuurada u ahay xagga fanka Sugaal Cabdulla Umar oo kamid ahaa abwaanada sida weyn dalka looga yaqaan wadankan aan ka bixin tan iyo burburkii waxaa lagu xasuusan doonaa dhiganayaal suugaana oo dhaxal ah oo uu kaga hadlayo kuna wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed isagoo ay ka muuqatay inuu aad uga damqan jiray dhibaatada dalka ka taagan hadaanu nahay bahda warbaahinta kulmina murugada iyo tiirayada ayaan la wadaagaynaa eelkiisa ee saaxiibada iyo bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeele tayo allay leh haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega